بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كسو رو يوتيوب شانل كيغا مغاي غون استا حابت شانل كانا غدا وانا سوان استا حد دائما مركلي مقال كلي فضل داك عصبت يوتيوب شانل كيغا سبسكرايب شير لايك كومنت سدو كلا يلوين انا كمبلال كفرتو كمبلال كو كا ساعدين يا فيديو كاستا عصب اسو غلو انو كو كيرادو نستا حد دائما وخي سو غلتي فيديو عصب hata kamita asxaabta horena loo joogta waxa ku leeyahay mar kale inta soo dhowow hata kamita asxaabta cusub ee soo booqday Stayhard Diamond channel waxa ku leeyahay fadlan ay loo minina subscribe sarto sidoo kale na gambaraalka furato ku soo dhowow Soomaalnimo iyo kalgacayl ciid mubaarak ciid wanaagsan ilaa ciid caafimaad iyo cumri aan ku gaarsiiyo insha Allah waxa ka soo tooreena naqshad aad iyo aad u qurux badan tattoo hina naqshadan waxa la dhahaa tattoo soo marka daawasho wacan Mrs. Diamond ayada cilaansanayso ayada isku kala kicinaysa maanta waxa leeyahay gabdhaha horumar wacan isku day waxa jecelshin markasta ina waqti gelisaan oo hadda jecelshay barashada cilaanka waxa kaaga xiranta ina baratid ina waqti gelisid sida mar walba u sheego wax kasta waqti la geliyo uu ka soo baxaa una ka soo dhalaala marka waxa idin leeyahay waqti geliyo wax kasta jecelshihiin insha Allah ilaahayna idin fududeeyo adiyado ma sentin sida quruxda badan ee ugu xirantay channelkayga
ما شاء الله وجيتان سانو كسو بحاي كعنتا دنولي واقا مرنة.